habeen wanaagsan dhammaantiin ba ku soo dhawaada warka habeen ee idaacadda kulmiye qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo soo bandhigay magacyada ajaanib shabaab oo ay sheegeen inay ku dileen gobolka Shabeelaha Hoose golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland oo maanta doortay gudoonka baarlamaanka maamulkaas wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay ku xadgudub dastuur gaari ay saarnaayeen dad shacab oo lagu rasaaseeyay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta ka qayb galay banaanbax lagu taageeray go'aankii lagu eeriyay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo duufaan xoogeed weyn yahay oo ku dhufatay koonfurta waddanka Thailand waa habeen Jimca ah taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha 1aad January sanadka 2019ka warkaasi oo fidsan caa waxaa la diyaaray Farxiye Xuseen Cali waa maasantahay Maxamed Cali Maxamed habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan Militariga Soomaaliya ayaa soo bandhigay magacyada ajaanib Al-Shabaab oo ay ku sheegeen in ay ku dileen gobolka Shabeelada Hoose Yunis Duran Cali ayaa warkan dhameystiray ciidamada kumandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa Mareykanka ah ayaa habeenimadii xalay ahayd waxa ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen saldhigga ay Al-Shabaab ku leeyihiin degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgalku isku ku jiray dagaalka foolka fool ah iyo duqeymo barbar socday ayaa waxay sheegeen saraakiisha Danab ee ciidanka xooga in ay howlgalkaasi xalay ay ka sameeyeen degmada Awdhiigle ay ku dileen saraakiil sarsare oo Soomaaliya ajaanib isku ku jira iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kuwa oo tiraahan gaariya 45 ruux saraakiisha Danab oo la hadlay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sheegeen in saraakiil u dhalatay wadamada Suudaan iyo Lugnaan iyo Yemen ay ka mid ahaayeen xubnihii howlgalkii xalay ay ku dileen saraakiisha ayaa waxa ay idaacaddaas u sheegeen magacyada xubnaha ajaanibta ah ee ka tirsan Al-Shabaab xalayna ay ku dileen howlgalkii ay ku qaateen saldhigga Al-Shabaab ku leeyihiin degmada Awdhiigle waxayna ku kala sheegeen magacyada xubnaha sida tan Abu Yusuf Al-Suuf oo la sheegay ay inuu ka soo jeedo dalka Dhuunaan Yaxye Al-Dhaalib oo haysta dhalashada dalka Suudaan iyo Abu Xasan Xamsa oo Al-Shabaab kaga soo biiray kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen waa howlgalkii labaad ee sanadkan bilowga ay qaadaan ciidamada kumandooska iyo kuwa Mareykanka iyadoo maalintii shalay ahayd ay sheegteen Mareykanka in howlgal ay ka fuliyeen deegaan 150 km u jira Muqdisho kana tirsan gobolka Bay ay ku dileen 10 dagaalame kuwa oo ka tirsan Al-Shabaab Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi u doorteen Cabdikariin Maxamed Axmed sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha Cumar Maxamed Soomaane Xiliwaan Axmed Jaamac Abdulle Waacdi Liwaan Ayaalle Gallan Guuleed Waacdi doorashada gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland oo ay soo taageen ilaa 4 xubnood oo xilibanada baarlamaanka ka mid ah waxaa ku guuleystay xiliban Cabdixakiin Maxamed Axmed dhoobo daareed oo 34 cod kaga soo baxay tirinta codadka ay dhiibteen xilibanada baarlamaanka maamulkaasi xilibanada baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale xaruntooda magaalada Garoowe waxay ku soo doorteen gudoomiye ku xigeenka koobaad iyo midka labaad ee baarlamaanka iyadoo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaankuna ay u doorteen Cabdixasiis Cabdullaahi Cismaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame oo ay xilibanada u doorteen gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada maamulka Puntland gudoomiyaha cusub ee maanta la doortay xiliban Cabdixakiin Maxamed Axmed dhoobo daareed ayaa ka waramay dareenkiisa guusha kadib waa xilki ugu horeeyay ee hadda dawladda Puntland dawladda cusub xilka maanta anigu aan ku guuleystay ilaahay qadaray inaan anigu helo waxaan dareemayaa culays aad u tiro badan oo ka way ka tahay mad badan oo iminka de hanle oo wax doonaysa inaan dhexdhexaadiyo oo aan ka noqdo qof dhexdhexaad ah oo dhexu ah oo cadaalad sameeya insha Allahuna talaabada aan qaadi doonaa xigta waxa weeye gudoonku maanta dhamaan doona waxa xigi doonaana waa madaxdi kale oo dawladda marka waxa weeye anaga iyo qolada soo socotaba waxa noo taala hawl culus madaxweynaha mudaxilhayntiisu ay ka dhimantahay wax ka yar 10 ciisho Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa u hambalyeeyay xubnaha cusub ee maanta loo doortay gudoonka baarlamaanka Puntland waxaan markaa halkaan inaan hambalyeeyo gudoonka jiro mushaharinta ku guuleystay gudoonka baarlamaanka ugu horeeyay gudoomiyuhu مولانا عبد الحكيم محمد احمد قدومي كريته كوان ابوكات عبد العزيز عبد الله عثمان iyo قدوم خيان كلا اسماعيل محمد ورسمه وهو بغادينيا غوشه كوليسن قدوكا برمانكا waxaan aaminsanahay inay yihiin
dad ku haboon khibrad fiican u leh inay hoggaamiyaan baarlamaanka Puntland shan sano soo socota ku hoggaamiyaan wadajir iyo midnimo iyo cadaalad. Wajiyadan maanta loo doortay baarlamaanka maamulka Puntland waxay yihiin kuwa cusub iyadoo isbeddelka la sugayna ay tahay shaqsiga uu noqon doono madaxweynaha Puntland iyo ku xigeenkiisa waxana doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ay qabsoomi doonta 4 cisha ka dib 8da bisha Janaayo oo ku beegan maalinta talaadada ah oo fooda nagu soo haysa. Wasiirkii hore ee howlaha guud ee dibloomaasiyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku eedeeyay ku xad gudub dastuur. Axmed Cabdiqaadir Yiro ayaa warkan baydhabo inooga soo diray. Wasiirkii hore ee howlaha guud ee dibloomaasiyadda dawladda federaalka Soomaaliya Xiliban Cabdifitaax Maxamed Ibrahim Geesey oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoona xusay inuu ku xadgudbay dastuurka dalka. May farmiisin wadne dawladdu inuu ku tirsanayn oo dastuurna diidi diigna diidi dastuurkii la ka dooradi farmaajo diidi diigna hor dhanba ka dhagadaan farmiintanka muhiimsan taas ah madduma blankii diigna diidi dastuurna diidi dadka aan koynay in taladan sidii iska difaac fadan sidii arday danojo ka ubsada fadan ku taladan koynay. Sidoo kale Xiliban Geesey waxa uu yiri ma jiro wax go'aan ah oo aan idin kaga wadno dawladda Soomaaliya oo ku aadan dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Wal go'aan ah oo arday ku wadna dawladdi uu ku tirsanayna ma jarto. Ma jarro binaadanka xeer ka dhagame, dastuur ka dhagame, aqli ka dhagame, diin ka dhagame. Ogdin walad dal kun ku dhii deegan kun ku dhii dadna noola la dili, dadna noola la afduubi, dadna noola la dhaawaci. Meel kitab quraanka ku yaalo namale dastuurku isla ka dooradin meel ka taalo male walaagaas oo dhan farmaajo ya akhri adduun la warsay wala dal kun ku dhii political assassination shir qol siyaasadeedu. Waxa kale uu soo hadal qaaday Xiliban Geesey xarigii ay dawladda Soomaaliya ay ku xirtay Muqtar Rubow aw Mansuur oo ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoona ku tilmaamay afduub agudna uu ku jiro xilligan sida uu yiri Muqtar Rubow. Waxa uu kale soo hadal qaaday Cabdifitaax Maxamed Ibrahim Geesey hadalkii Haysom wakiilka gaarka ee qaramada midoobay iyo dhacdadii dalka loogu ciiriyay. Muqtar Rubow oo muwaadin Soomaaliyeed dastuurka ardayn ogolaadi xeerkii iyo nidaamkii oo doorashooyinkii iyo habraacii doorashooyinkii mari wal afduubi mayba ka jaray goda ka jara may aan had iduma bliiri aan godma ka jaro ma aan khayaarka imika roogo ma diintil ku waday khayaar sheel ka waday beesadii u sii dhiibanay dadkii intil ma dhihan nas dhiyan gaalaba dawaaday meertay walaan dhib ee meen dhiyan ha ku jawaaba leh oo gaaladiin edab doran dad dalka ku baahsan leh baarlamaanka wal afduubay wal yiri dawladdii xukuumad nidaam jar oo meel ku shaqeeyay ma leh wal talada doon si guud isi gaar bolan talada doon wali hanno booka dhagamaan. Xiliban Cabdifitaax Maxamed Ibrahim Geesey oo ka mid ah xilibanada dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa imika kulamo gaar-gaar ah kula yeelanaya magaalada Baydhabo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dhaliilsan maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdul Qadir Yarow, Axmed Sadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa waxa lagu rasaasiyay duuleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose sida warkan uu gobolkaasi inooga soo diray wariyaheena Axmed Abu Karsabriye. Gaari biyeelah oo ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ku rasaaseeyeen meel duuleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose. Gaarigan biyeelka ah oo dadka shacabka ah ay saarnaayeen ayaa sida la sheegay ku soo kordhacay mid ka mid ah fariisimo ay meelaha duuleedka ka ah degmada Afgooye ka sameysteen ciidamo cusub oo dhawaan la keenay degmada Afgooye. Ciidamada ayaa ku amray kaxeeyaha gaarigaas waday in uu joojiyo balse markii uu ka biyo diiday ayay rasaas ku fureen gaariga waxaana rasaasta ciidanka ay ku fureen gaarigaas ku dhaawacmay saddex ruux oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa gaarigaasi sida uu ka yeenan u xaqiijiyay mid ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa dhacdadaasi. Gaariga wuxuu ka imaaday sida la sheegay magaalada Baydhabo sidoo kale wuxuu kusoo kordhacay meel oo ciidamo ay degan yihiin. Ciidamadii ayaa ku amreen inuu istaago markaasi asigii darawalkii uu ku
uu ku dhaga adkaaday markaas ayay ku bilaabeen ciidankii rasaas kadib maxaa dhacay rasaas markay ku bilaabeen ciidamadii ee gaarigii lugaha ayay ka babajiyeen kadib ayay u maadeen waxay ku amreen dadka rarka meesha saarnaa inay ka degaan gaariga ay iska sii baxaan saddex qof ayaa ku dhaawacantay rasaas ciidamadii ku fureen gaariga darawalkeena sidee ayuu ku baxsaday ciidamadan fariisimaha ka sameystay meelaha duleedka ka ah degmada Afgooye ayaa ah kuwa cusub oo dhowaan la keenay degmadan waxaana inta badan ciidankaas la dejiyay meelaha duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose Axmed Abuukar Sabriye idaacadda kulmiye Afgooye Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka qayb galay banaanbax lagu taageerayo go'aankii lagu eriyay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom Farxaan Maxamed Hussein ayaa dhamaystiray warkan Banaanbaxa isku soo baxeen dad fara badan oo ka kala yimid qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacay degmada Cabdiciis ee gobolkan Banaadir. Banaanbaxan ayaa waxaa lagu taageerayay go'aankii ay ka qaadatay dawladda Soomaaliya wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom isla markaana ku amartay inuu dalka ka baxo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo ka qayb galay banaanbaxa ayaa wuxuu la hadlay banaanbaxyaasha wuxuuna sheegay in marnaba shacabka Soomaaliyeed ay aqbali doonin faragelin shisheeye mar uu hadlayeen waxa uu yiri maanta halkan goobta liido aanu taaganahay inaad u soo banbaxdaan oo shucuurtiina iyo dareenkiina ku muujisaan oo ku taageereysaan dawladda federaalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa talaabo aad u wanaagsan waa mid mudan aad iyo aad baad kaga mahadcelinayna Soomaali Soomaali leedahay faragelin shisheeyana marnaba aan loo dulqaadanayn Soomaaliya Soomaali baale taas way tan keentay maanta inaan qoraxda u soo banbaxno u soo istaagno iyadoo maalin jimca ah umu jeena dareenkeena runtii Soomaali waligeed baa lagu yaqaanay qabka waa lagu yaqaanay inay san u dulqaadanin faragelin iyo gumeysi shalay ayaa jumciyada qaranka ka dhaxeeyso golaha amaanka oo shiraya ayaa safiirka Soomaaliya oo nagu matalay shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ba halkaas ka jeediyay qodob taariikhi ah oo aad xalay ka daawateen TV-ga qaranka oo runtii ujeedadeeda ahayd dawladda federaalka madaxweynaheeda golaheeda wasiirada iyo shacabkeedaba inay yihiin dad isku duuban dad aan ogoleyn faragelin dad aan haba yaraatay yeelaynin in cid alaal cidii soo daandaansatana hal meel ugu soo wada jeesanayaan taas ayaa afarinta dhabta taas ayaa midda maanta halkan u taaganahay banaanbaxan ay maanta dhigeen qaar ka tirsan shacabka gobolka Banaadir isla markaana lagu taageerayay dawladda Soomaaliya ayaa wax u imaanaya kadib markii dawladda Soomaaliya ay waddanka ka ciirisay wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom marka habeen ay keenan ayaa dhageysanaysan dhagaystayaal duufaan xoogeedu u weyn yahay ayaa ku dhufatay koonfurta waddanka Thailand waxaana loo maleynayaa in ay tahay tii ugu darneed 3 sano ku dhufato dalkaasi duufaantu waxay burbur ka geysatay gobolka Naqsoon sida ay sheegeen kooxaha la socda saameynta duufaanta waxaa la filayaa in ay koonfurta Thailand oo dhan gaarto iyadoo mari doonto goob dalxiiska caan ku ah magaalooyin badan ayay dadkii ka baxeen waxaana socda digniin dad kala gaarsiinayo si aysan u saameyn duufaantaasi guud ahaan warkeenii habeenimo oo aad idaacadda kulmiye ee Muqdisho kala socoteen waanaga inta cidda warkeena uu seegu raadiyo kulmiye.net ay ka heli kartaa habeen wanaagsan